كل انت ونكسن ادعو وضي يلا وامرك اللي يبرا مجكيني في لنقين تاوررك وربحنا عدين عدل مسياد عالم كودن وقضي بضاعتكم الله دون تاوررك انه حقوة وين ارتريا الله شاقي انا يسيوين وقاقي قادتي دقالكي تكريقا يعيدا كودو هفا وقاضي وحالي دي مليشيات كهالكاسي كافر حضي حقب وين الله هريت تاسو عبسي حقن كو عبورتي سيدا اي اهل بدران كدي مركي لوي ايدي انا يدقال بعنا هلقس كيستين قضي بضاعتك اللي دوتكم الله دون تاوررك وعلى دين عدل مسيادنا ورركي وقدي ما يي قدي قيس كودي عارنا يعني حق غرهاديان ee ku soo wajahan xuduudda gobolka gedo ayaan idii hayaa iyaga warbixin mareykanka oo hub nuqliyaar soo dhigay marinka hormuus ee khatarta badan iyo isku birtumashada bariga dhexe oo cirka isku shareertay maraakiib ayaguna diyaarada xambaarsan soo karana ay galbinayaan maraakiib kale oo shiinuhu leeyahay ayaa iyaguna fooda saaray Taiwan iyo xisadda halkaas ka taagan sidoo kale mareykanka oo hanjabaad culus dul dhigay Iran oo sheegay hadii qashrnaco in dulka oo dhan ay la go'doonaan markaana ay baabi doonaan dalka Iran qodobadaas iyo kuwa kale ku maqli doontaan dabeysana qiimaha wararka oo aan عدل مسيادة والبيه لباتنك ديسمبر والباتن لباتن ومرك اللي يورد كونو حنا دينا عدل مسيادة عالم كودين تولد دلك كيان جا يالا شغيني ولي عداد سكوها يصوح اللي ماند لغا صدورتو مقالة غاريسا قبالكا وقوي باري عنا بسوبو قوريا يالا شغي ان اي تولد دلك كيان جا يدون سوي ان اي عداد سو كل كيلا عركا يأيضو عالن كسوماليا لبادا دينا عباس كاردك تايسود اوكرانا مرك اللي فرطة كفيق اي ساسور وين او مدحوينها دولد فدرال كسوماليا محمد عبد الله فرماج او فريم او جيري وميشا او يالي وركو حشيقي ان دولد دلك كينيا ay doonis ay ku eedeenayso kubadaasi inay daacad u tahay calanka Soomaaliya si aad raadidna su'aal dheerada ay laga yaabo in la weydiyo hase yeeshee gabadhan ayaa si adag isku difaacday iyadoo la sheegay in taageero la xadna ka heshay dadka laga soo doortay deegaankeeda kuwaas oo sheegay inay xor u tahay in calanka dalka Israel han gabadhaasi ka soo jeedo iyo dadkeeda ay taageerto halka dagaal soo taanta wararka waxaan in Cabdi Maxamed iyadoo ay madaxdii dalalka IGAD ay dalalkoodii ku kala noqdeen ayaa la sheegay in gudi heer farsamo ah loo diyaarinayo in la soo gaaraan xuduudda gobolka Gedo sidoo kale wararka iyo xishiiriga in ciidamadii uu watay wasiirkii ka tirsanaa jiray maamulka Jubaland Cabdi Rashid Chanan laga yaabo in halkaas ay ka baxaan ka hor intaysan gudiga is soo gaarin wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in gudiga xaq raadinta ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya loo magacaabay ay hubinayaan in ay deegaankaasi uu nabadgelyo noqdo sidoo kale ay dawladda dalkaasi Kenya ay balan qaaday inay gudiga si dhow ula shaqeynayso sidoo kale wararka ka imaanaya qaramada midoobay ayaa sheegaya in kulankii ay dawladda Kenya u qabatay dalalka isugu yeeray inay ilaalinayaan xeebta Soomaaliya ay soo gabagabeeyay markaana ilaa haddii ay jirin dalal u soo banbaxay inay lacag ku bixiyaan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday in kulankaasi ka qayb gasho markaana waxa uu sheegtay dalalka ka qayb galay inay isku matri doonin wada hadaladii ku soo ilaaday magaalada Jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxaa la sheegay in dalalku ay ku heshiyeen in arinta dhinac looga hadlo iyadoo sidoo kale qadiyadii dalalka Sudan iyo Ethiopia dhanka kale ayadana sidaas looga hadlay aan ku sii qowrarka walaal dhinaca dunida caalamka dhinaca madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay hadii ay doonayeen inay dilaan ninkii mucaaradka ahaa Alex Navalny ay nafta ka dhameelahay waxa uu sheegay in uu ogyahay inuu ninkaasi ku raaxaysto isla markaana uu qaato taageero lixaad oo ka helo hay'adaha warwareynta dalka Mareykanka oo la jeedo inuu la shaqeeyo wuxuu yiri adeegyo ayuu ka helaa ayuu lamaha warwareynta dalka Mareykanka hadii ay doonayso ayuu yiri waaxda warwareynta dalka Ruushka ee loo yaqaan the Russian Federal Security Service the FSB ay dhameystiray wuxuu yiri kooxda noo shaqeysa ee dhinaca ka shaqeysa ayuu yiri warwareynta dalka yaga ee the FSB waa kooxda kamid ah kuwa ugu tababarka wanaagsan xogahaana waxay u helaan sida markaasi daqdaqado kale wuxuu yiri waxaan ogeyn inuu la shaqeynayo dadkaasi hadii aanu ognahay in hadii aanu doonayno buur inaan dilo nuguma qaadateen ayuu yiri inaanu dhaawacno oo kale ama daqdaqado nuguma qaadateen ayuu yiri inaanu dhameystirno oo miski Siberia ayaa ninkaasi lagu sameeyay horantii bishii August iyadoo la sheegay in sunta dhinaca neefaha wax yeeshay lagu sameeyay aqalka Kremlinka ayaa dhowr jeer cambaareeyay hadalkaasi isla markaana beeniyay balse xaq raadin ay sameeyeen laba warbaahinood oo dalkaasi ka howlgala si dadban oo la kiraa Pinkat sidoo kale markii dambe ay warbaahinta CNN ee dalka Mareykanka ku qanacday xogtooda ayaa waxa ay sheegeen inay u muuqatay wax ay ku sifeeyeen laba saddex nin oo ninkaas loo diray laba kamid inay ka taqaluseen dawadayaal wadaba kale inoo soo socday kamid tahay dalka Mareykanka oo dadka ku dhaqan loo soo diray lacag toos ah iyo goorta ay bilaabanayso lagu dhawaaqay durbaba ee aan ku siqo wararka walaal dhinaca dunida caalamka kodane wararka kale
la xidhiidh arintaas xogii hore ee gaashaan dhiga istamarkana kamid ee saraakiish sida weyn uga dhex muuqday maamulkii madaxweyne ee Obama ayaa wuxuu ugu baaqay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka ee la doortay in marka uu talada qabsado inuu cunqabateynta ugu daran uu ku nuujiyo ama ku nuuriyo dalka Turkiga. Robert Gates ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dawladda dalka Mareykanku ay ka hortagto awoodda Turkiga. Wuxuu sheegay in ay taasi tahay wax la filayay. Wuxuu ku tilmaamay bilow wanaagsan talaabada uu qaaday maamulka xilligiisu sii dhamaanaya Trump oo meel mariyay ayuu yidhi qayb ka mid ah cunaqabateynta. Wuxuu yidhi inkastoo dowladdu ay tahay ayuu yidhi mid ka tirsan gaashaanbuurta NATO dhibaatada weyn ee lagu haysta waxa weeye buu yidhi ma jiro ayuu yidhi nidaam dowladda ama dowladaha ka tirsan gaashaanbuurta NATO looga siibi karo ama banaanka loogala tuuri karo ayuu yidhi gaashaanbuurta NATO. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi sida kaliya ee loo sameyn karo waxa weeye ayuu yidhi in la go'doomiyo dalka Turkiga iyo in sidoo kale ayuu yidhi la laalo xubinnimadooda iyadoo aan laga saari karin. Waxa uu sheegay in iibsashada gantaalaha Russian S-400 ay yihiin dhinaca difaaca ay yihiin kuwa Mareykanka qiimo sare ugu kacay in uu ka bixiyo jawaabna ay tahay mid ayagana ay ku sanduuleeyaan oo qiimo sare ugu kacda dalka Turkiga. Turkiga wuxuu ku eedeeyay in uu baalmaray dhammaan waxa uu ku sifeeyay chaatarka ama xuul xubinimada gaashaanbuurta NATO. Jarankan sidoo kale Mr. Gates ayaa u muuqda mid markaasi isku diyaarinaya ayaa la yidhi ama ku adkaanaya maamulka cusub ee Biden inay cunaqabateyn xoogan ay saaraan. Todobaad hore ayay ahayd markii Mareykanku ay cunaqabateyn saareen madaxa guud ee waaxda difaaca ee dalkaasi dalka Turkiga Ismaaciil Demirel iyo saddex ka mid ah shaqaalaha kuwaasoo dowladda dalka Turkiga ay aad uga cadhootay. Turkiga ayaa sheegay in gantaalaha Patriot system nooca loo yaqaan ee difaaca laga diiday in laga gado si adraadeedna iyaguna ay doonteen gantaalo kale. Dhanka kalena dalka Turkiga ayaa waray soo saareen waxay sheegeen in ay og yihiin inay guul wanaagsan u noqon doonto dalalka Shiinaha iyo Russia haddii ay Mareykanka iyo xulafadiisa ula jeedaan reer galbeedka kale ay go'aansadaan inay cadaadiyaan dalkiisa ayay yiraahdeen saraakiil sarsare oo hadashay. Daawadayaashina qiimaha badan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Masarna waxa uu qunsuliyaddii ugu horeysay abid ka furtay magaalada Laayuun ee ugu weyn jasiiradda lagu muransan yahay ee loo yaqaan galbeedka saxaraha ama dowladda yar lagu muransan yahay ee galbeedka saxaraha. Wargeyska ka soo baxa dalka Morocco ee Al Sahafa ayaa waxa uu ku soo waramay in madaxweynaha dalka Masar Cabdijalaan Cabdisaxa Sisi uu amar ku siiyay wasiirkiisa arrimaha dibadda Saamix Shukri in uu dedejiyo islamarkaana qabanqaabiyo furitaanka wuxuu ku sifeeyay xarun dowladda dalka Morocco la shaqeysa oo laga furo magaalada Laayuni wuxuuna sheegay inay soo afjarantay Gorikosad halkaas ka jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka si Morocco Nasir Baruta ayaa waxa uu joogay magaalada Al-Qahira ee xarunta dalka si Masar waxayna ka wada hadleen dalalka sidii ay u dadajin lahaayeen xiriirka wanaagsan. Dalka isku tag Imaaraadka Carabta ayaa isaguna gursi horeysay ka furtay oo bishii November dhammaadkeedii ahayd xarun halkaas isagoo sheegay in halkaas uga furteen inay dadka reer saxaraha ee carabtu kala qayb qaadato in Morocco lagu qanciyo oo loo fududeeyo fiisayaasha isla markaana loo sheego sababta ay u heleen in fiisayaasha loogu keeno maamulkooda ay tahay kadib markii ay ogolaadeen ama kuush inkastoo ay ugu ogolaanay waxba laga weydiinin laakiin Mareykanka ayaa waxa iyo Morocco iyo Israa'il ayaa u heshiyay kuna heshiyay in la aqoonsado in ay ka qayb ka yihiin dalka Morocco. Sanadkii 1975 ayaa maamulkaasi waxa uu noqday maamul dib looga soo celiyay ama kak ama laga kiciyay gumaystii Spanishka waxayna markii dambe diideen inay ku biiraan dalka la yiraahdo Morocco waxayna cilaaqad wanaagsan la sameysteen Algeria iyadoo Algeriana isugu weyn u hubaysay kooxda loo yaqaan Polisario Front oo haddirta ah tan loo yaqaan galbeedka ama Saxaraawi kooxda la yiraahdo. Dawadayaal qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca dowladda deegaanka.